een ugu horeyn jaamac ku soo dhawow wareysigan gaarka ah ee aan ka qaadayo iyo warbaahinta xuquuqal su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaana waxa weeyaan maxaa sababay in aad huwanta u noqoto horgale asan isku dayo su'aasha inaan ka jawaabo walaalo ma jiro wax la yiraahdo huwan mana garanayo waxa huwanta loo yaqaano balse anigu waxaan taageeray last year sanadkii hore bishii koowaad wixii ka dambeysay dad xaquudinira oo dhulkoodii lagu soo doontay iyo gurigoodii waayahay jaamac maxaad ku caddayn karaysaa in la dulmeeyey midda labaad sool waxay ka tirsan tahay somalilan sidee ayaa qabiil ugu duulay yaa kugu yiri qabiil baa ku duulay walaal yuusuf aad baad u mahadsan tahay markaynu caqalayaanu wada hadalo marka horeba horta 19 xilligii aynu qaadanay xorriyadda aynu ingiriiska ka qaadanay afar cisho kadib waxaynu la midownay koonfur soomaaliya weliba shuruud soo qortabay yidhaahdeen bilaa shuruud baynu kula midownay waxaa halkaa caddayn kugu filan inuu garaa jaamac oo hadda ahaa ninkii yidhi gala dagaal aabihii yidhi warbal umusha la umul bixiyaaye lix bilood dhacda bixiyaaye bal atleast yar aynu ii yar bal aynu barano walaalihiin way naga fara badan yihiin taasi walaal sharciyad kale inala gelaysaa jaamacow wadan xorriyadiisa lasoo noqday sidee ula soo noqdaa marka la isweydiinayo shuruuc ahaan baa loo baahan yahay laakiin adigu maxaad ku ogaatay in la dulmiyey dadka aad haatan martida u tahay la joogto walaal si fudud oo alxalaal bayan walxaaraan bayan baynahum mutashaabihaat xalaashuna way cadday xaaraantuna way cadday laakiin dhexdooda wixii ku jira waa shaki waxaad xusid mudan ood markhaati ka tahay markii wajika lagu soo noqday in garaad cabdikhani iyo garaado kale iyo sheekh muuse goodaad iyo sheekh madar iyo cabdiwaraabe iyo ay markaa kaceen oo ay yidhahdeen barbeelihii kale aynu baadi doona aynu wax wadalahaa beeni laysu keenay markaana heshiis guud baa dhacay oo lagu heshiiyey saddexda dhabaare u weyn inuu noqdo harti sama gadabiibsi iyo isaaq marka lagu daro ciise iyo gabooye iyo kuwa marka walaalo qabaa'il ingiriisinimuu soo ururay markii waddanka lagu soo noqday laakiin qabaa'ilkii ayuunbaa heshiiyey xataa heshiiska waxaa ku jiray xaaji cabdiwaraabe iyagoo duuban lahayaa inay cawdeen beelaha darafyada oo yidhahdeen nimayow haddaad hadhow isaaqow iminka waxaad leedihi walaalo aynu nahay aan isku biirno hadhow haddaad nagu kibirtaan bal ka warrama seenu kala baxayn waxaan ayaa iyadoo cadayna uu xaaji cabdiwaraabe leeyahay haddaynu isfaham weyno imika qabiilo isu tegay baynu nahay hadhowna inagu qabiilo aynu kala noqonayno marka sheekada ah ingiriis bayna siiyey walaalo meesha kuma jirtee qabaa'ilkii unbaa walaal kala noqday waayahay walaal marka aad caawa laascaarood joogto oo aan haatan khadka telefoonka kaaga wareysanayo maxaa biis ciidanka militariga laga qabtay ayaa halkaasi ku sugan xilligii la qabqabanayay iyo wixii ka dambeysayna maxaa biistaasi waa la leynayay arrimahaasi kuma damqayaanoo dulmi maaha miyaha walaal marka koobaad horta maxaa biis la laayay ma jirto waayahay jaamacow adigu ma waxaad isu haysataa in aad waddan dhan ka miyir qabto oo tahay qofka saxan walaalo miskiin yar baanahay oo cabdi daciifa oo weliba qoys tagaba a ka soo jeeda oo walaalo waxa aan qaban karaaba uu iska yar yahay laakiin markaan u eego qofka aduu diinta wax ka yaqaano weligii waxba kala nimaaya qoomkii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam wuu la tirin jiray heer waxay gaareen ay ku yidhaahdaan nimankii reer binu yani kufaarta ahaa ee weliba reer binu quraysh adigoo maxamed ah noo kaalay bay yidhaahdeen ha noo iman adigoo nebi markaasay asxaabtii yaabtay marka waxa lagu tusaale qaatay waxa u wanaagsan xabiibkeena maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam anigu waxaan leeyahay qarannimada iyo ingiriis baa na siiyey ma aha aayad muqadisa jaamacow su-aashaydii aan kuugu celiye ma dal dhan baad isleedahay qofka keligii ka saxan baa tahay wallaahi bisaraaxa haddaan kaala hadlo
arintaasi adiga oo nuweyna oo maxaan ku dhahdaayay garashadaadu ay haatan dhameystiran tahay ma wax kula qurux badan ba wallahi horta in eriga huwen waxa la yiraahdaa waa xaqiiqna oo waa wax ah muuse deexi markii uu soo kaxaystay saaqo dhan 8 haamood ee uu ku soo darsaday gudbiisi ee uu ku soo darsaday ciise ee uu ku soo darsaday gabooye ee uu ku soo darsaday gurgure ee uu ku soo darsaday cid wal badde intii huwen oo dhan isku keenay halkaa marka huwen ma aha dadkani war waa inaynu nabad qaadanno haddaynu reeshaysaanahay soomaaliya oo dhan baa ina nacday ina habaartay ummadiiba ina nacday habaar baa inagu socda waa in nabad la qaataa ayaan ku baaqaya sawirsaa badal aniguna wakiil baan halkan joogay waayahay jaamacow dadka reer somaliland waxay ku arkayaan nin aan xaaladiisu caadi ahayn oo maskaxiyan caadi u ahayn maadaama oo uu kasoo horjeestay iminka dadka reer somaliland 6 million ayaa lagu qiyaasaa 6 million oo qof ayaad leedahay keligay baa ka saxsan sidee ayay suurtagal ku noqonaysaa wallaahi horta niyo waxa doonaya inaan fahamsiiyo adiga iyo intiina kale hadalada calankaas oo aaminsan somaliland waxa la yidhaahdo horta istuurkaaga somaliland waxa weeye waxay ka dhigantahay sida 7 dowlad oo khaliij kale oo kale sida dubai iyo imaaraadka iyo shaariqa iyo bujmaan iyo fujeera 7 dowladaas way midoobeen imaaraad baa la isku leh hadday laakiin fahmi waayaan way kala dareerayaan saas oo kale waayahay taas anagu ma ogin waxa weeyaan arrimaha malaaweelka ah ee ka jira magaalada Laascaanood haddii aynu balse wareysigeena ku sii socono dad badan oo reer Soomaaliland oo haatan ku dhageysanaya ayaa isweydiinaya lacagta jaamac lagu iibsaday oo qaatay ee uu qabiilkiisa dhaafsaday intay leegta fiican yusufo waan ku dhaarinayaa xusum billaahi alcaliim ilaaha waladi biyadihi almulku ilaaha gacantiisa ay ku jirtaan kugu baartay inaanan london tiirkayga anaa soo goostay waxaan imi garoowe dad sharaf leh ilaa madaxweyne dani baa isoo dhaweeyey ilaa wasiirday oo dhan si sharaf leh la isoo dhaweeyey 9 iyo 8 iyo 9 joogay taraafig iyo dadlemiska tababaray markii aan mashruuca aan geliyey waxaa laygu yidhi maxaa lacag ku siinaa waa lay maqlayaa iminka maayabkii geedi baa jooga magaalada garoowe ayaa joogay maqlayaa madaxdii baa ay maqlaysa taraafikada waxaan idhi aniguni samafalaabaan oo ilaahay dartii baanu bixinayaa casharadan waanan duuxaadad iyo duuyo maxba ma rab markaan kuu soo kobo walaa nin hogaanana layidhi nin lacag la siiyana may waayahay jaamac warar kale oo xogogaala ayaa sheegaya in mashruuc lagu diiday oo aad ka fulin lahayd magaalada Hargeysa ay kaliftay in aad horgal noqoto maxaad arintaa ka leedahay arrinta mashruucan wuu soo noqnoqday qaar badan oo baraha bulshada kaga sheekeena waan arkay horta mar ayaan keenay calaamadahan wadooyinka aan keenay wadanka markaana aan idhaahdo uun markii aan kasoo degay Hargeysa waa baraha bulshada waa laga wada arkay waa la isoo dhaweeyey si fiican 3 TV baa madaarkay ugu diyaar garoobay magaaladii markaan galay TV-ga qaranka ay diyaar oo deeqsi baa iga qaaday mashruucaasi mashruuc aan lacag ka doonayay muuhayn cid aan lacag kala hadlayna muuhayn waana mashruuca aniga iiba fudaydiiba markan dambe in laysoo doorto anoo la dhandhigan inaan noqdo la taliyaha taraafigga ahna la taliyaha wasiirka ilaa haddana iyo ka haddana cid degeyto wasiir baan ku joogay cidii casasheenay jirin laakiin last year markii habi new yearkii aan calanka buluuga qaatay ee aan yaabay sidee wax u socdaan aan arkay iyo ictiraafkoodaan soo jaangooay aniga ayaaba iska intanaasulay markaa ninkaa ilaahay dartii u shaqeeyaanay sama faraanahay ummad badan baan wax karaa ilaahay dartii baan wuxun karaa adduunkuma doonayo cid wax ii diidayna marnaba ma dhicin inagoo gebagebagdii waraysigeenna ku sii siqayna haatan waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood oo dadka reer Soomaaliland ee waxayba u arkayaan in adiga nabadgelyadaadu ay halis ku sugan tahay
بالكور النبت قليه لهذا والله نبت قليه وارتميه وين ما ضدر الرحمن المسؤول وهي الله قري وهي قري هدي والله بيجي وهالك يالله إلهي مثل قري وادي منه لكن هذا أنا ما أنت قلت وهم كل ما نيا إن الحق أنا بقول كده على ميا يرى الله كريست إلى حين ويجي جاي ما كان واحد لي ولا نروح شيدو ما كان إلهي قري وادي منه لكن والله العظيم هدا أنا هالك هاد شغل شرفتي إذا بتشوفه وحن الدنيا يقول يد أنت سوتشي أنا شرفتي دي سعرية كرامة دي سعرية ويا هي تامع إن هدي هاتن لغو يلاحظو إن أريمانا تكوشر تويس كده صوب حروس ومالي لانكو صوب نقوانا لغو عفية إن مقادنا يستاسو جيد انت والله ورالو إن أبسلوتلي مايا إن عالن كبلوغا سياسيين يدد كاس عمين بدانو هوري وأميني بإن يكو هوغي رو ديب سومالي لانكو صوب نقدين شو موجد ورالو ويشرتا إن يدد بدان أو حارابيين أي جرح ويبا غير كيميسا غو بدنو انتي شغل تغان هلكا مركة وسيرة لغدقو كسو درقا مركة دمبنا إلا هذا وارغو لوين تيوار صود عنا يبلو دي يدكي نسام حيساقو لكن ولا لنو من اللك عبسي جبان هاي وارد أركدون تاولال هدان نولي ولا لنو شعب هاكو فرطة مخيامين ايو هدان حلكي لنا وناسن هدان واينا وناسن أنقل الحلود دير ميهي لغا ما نيا ابو غو عنك لنا كسمه ادي غو سي بايسا waxa weeyaan in jaamaco 6 milyan oo qof ma inad ka aqli badan tahay ayaad adigu u haysata walaalo anuu kuli wan ka aqli badan laakiin walaal anigu min wax xiyay oo inta ayuu joogay oo wax bartay baan waxaan doonayaa inaan suuliyad dulmila macallin jaamac oo si toos ah khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Laascaanood ayuu ahaa